si hadaba dhageystayaalayna u fahamno xaaladda soomaalidaha qarnigan dhammaanaya labaatanaad sida ugu bilaabmay waxaynu u baahanaynaa inaynu ka soo bilowno qaybtii ugu dambeysay ee qarnigii kaa ka horreeyey oo hakii 19aad intii u dhexaysay sanadkii 1860 ilaa 1877 waxaa dhulka soomaalida iyo gobolka uu ku yaalaba uu noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga xilligaasi waddamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxaa ahaayeen ingiriiska faransiiska talyaaniga masar iyo etoobiya haddaba sanadku markuu ahaa 1899 ayaa faransiiska qunsul u fadhiyey magaalada cadan uu ogolaansho uga helay afarta magaalada ubax in faransiisku uu yimaado saddex sano kadibna faransiisku waxa uu canfarta uu ka iibsaday ubax kadibna calankii faransiiska ayaa halkaasi laga taagay hase ahaatee faransiisku waxa inuu ka faa'iidaysto uu bilaabay un 11 sannadood kadib markii la furay suweys kanaalka waxaana halkaasi ay etoobiya waqtiyadaasi ay ka wada sameeyeen shirkad xagga ganacsiga ah oo ka dhexaysay labadooda dhinaca kale haddii aynu eegnana talyaaniga ayaa isna bilaabay sidii uu meel uga heli lahaa gobolka badda cas waxaana wasiirka arrimaha dabadda ee talyaaniga wakhtigaasi oo lahaa uu awoodu siiyey baadari hore u fadhiyi jiray dalka ethoobiya oo la odhan jiray giuseppe sabeto in talyaaniga meel uuga helo halkaasi 1896 ayaa mr giuseppe uu helay magaalada layada casab sannadkii ka dambeeyeyna shirkad talyaaniga oo ku howlanayd wixii maraya suweys kanaalka oo ku socda indiya ayaa talyaaniga casab uga iibisay xilligaasi masar ayaa iyaduna dareentay tartanka gobolka loogu jiro dabadeedna waxa ay soo nooleeyeen turkiga oo hore isagu u sheegan jiray xeebaha badda cas sanadku markuu ahaa 1866 ayaa turkigu dabadeed sukayn iyo musawac oo eritreya ku wareejiyey dowladdii khadiif ismaaciil ee masar iyadu markaasi ka dhisnayd oo iyaduna dabadeed sheegatay xeebaha soomaalida dowladdaasi khadiif ismaaciil barasaabkii u fadhiyey suudaan ayaa dabadeed sannadku markuu ahaa 1887 booqasho ku yimid isagoo ujeeddadaas u socda magaalooyinka tajura zaylax iyo berbera mar dambana waxaa lasoo diray nin la odhan jiray maxamed jamaal bey oo calankii masaarida isagu ka taagay bulxaar iyo berbera haddaba tallaabadaasi markii masaaradu ay qaaday taasi waxa ay baraarujisay ingiriiska oo fadhiya cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaasi hilibku uga iman jiray xeebta soomaalida ingiriisku waxaa kaloo ay doonayeen in waddan kale oo awood lihi aanu qabsan xeebaha soomaalida gaar ahaanna waxa isha ay ku hayeen oo ilaalinaya faransiiska oo tartan ka dhexeeyey hase yeeshee ingiriiska iyo masaarida ayaa afgarasho ay dhex martay maamulkii masaariduna si dhaqsaha ayuu ugu fiday xeebihii soomaalida 1877 ayaa ingiriiska iyo dowladdii khadiif ismaaciil ee ka talinaysay waddankaasi masaarida ay heshiis kala saxeedeen oo ay isla ogolaadeen in talada masaarida ay gaadho ilaa ras xaafuun dowladdii khadiif ismaaciil waxaase yeeshee ay ka baxday gobolkaasi markii mahdigii suudaan uu ku kacay oo iyadu markaasi awoodi kar weyday inay isballaadiso intii masaaridu ay ka talinayeen xeebaha soomaalidana waxa ay hagaajiyeen waxaa ka mid ahaa dekedaha magaalooyinka berbera iyo zayla noobiyado ay dhiseen iyo biyaha macaan ee dubaar ee magaalada berbera waxaa kaloo ay dhiseen masaajido markii haddaba masaaridu ay ka baxeen xeebaha soomaalida ayaa ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisii uu la galo qabaa'ilka waqooyiga soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiya magaalada cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa waddanka indiya haddii aynu dub ugu noqon haddaba talyaanigu markii uu sugay in eritreya ay mustacmarad u noqoto waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca abasiniya amaba etoobiya waxaana uu la galay heshiiskii la odhan jiray ujialia oo talyaanigu u arkayey in abasiniya mustacmarad uuga dhigayo talyaaniga inkasta oo boqorkii etoobiya wakhtigaasi ka talinayo loodhan jiray milik uu isagu ku dooday in heshiiskaasi tarjumaddiisa afxmaariga marka la eego aanay sidaa iyadu ahayn oo markaasi ay u fasaxaysay inuu si toosa ula macaamili karo waddamada dibadda heshiiskaasi awgii ayaa talyaaniga u suurageliyey inuu bilow u noqdo inuu ka qayb qaato qaybsigii soomaalida la qaybsanayey sanadkii heshiiskaasi la galabay waa 1898 bishii februari qunsul talyaaniga ka fadhiyey sansibaar oo la odhan jiray vincenzo fleonardi iyo suldaankii xobyo cali yuusuf ayaa heshiis galay talyaanigu uu ku ilaalinayo sanadka dhammaadkiisina shirkadda talyaanigu lahaa oo la odhan jiray imperia bridge east africa ayaa kasii kireeyey talyaaniga xeebaha banaadir oo uu markii hore ka kiraystay suldaankii sansibaar sanadku markuu ahaa 1899 suldaanku waxa uu ku wareejiyey talyaaniga magaalooyinka baraw marka muqdisho
warshiix muddo 25 sanadood isaga oo kaga kireeyay 160 kun sanadkiiba waa lacagta liiraha. Haddii hadaba aynu dib ugu laabanaaba Siiniya amaba Ethiopia, markii uu arkay damcii reer Yurub ayaa boqorkii Ethiopia ka talinay waqtigaas ee Manlik. Waxa waraaqu uu qoray dalalka awoodda lahay waqtigaas jiray sanadkii 1899-kii. Warqadaasi waxa uu ku yiri Ethiopia muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana. Haddii waddamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay Afrika iyagu qaybsadaan, kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan dan ka lahayn. Dagaalkii cadwa ee dhexmaray Talyaaniga iyo Ethiopia sanadkii 1896-kii ayaa hadaba tirtiray sheegashadii Talyaanigu uu sheeganayay Ethiopia inay mustacmarad u tahay. Dagaalkaasi oo Talyaaniga laga adkaaday kadib markii Talyaanigu lagu jabiyay dagaalkaasi cadwa, waxa uu u howlgalay sidii uu sii haysan lahaa dhulkii Soomaalida ee uu qabsaday. Nin la oran jiray Major Nerozani ayaa wadahadala dhinaca Talyaaniga u galay, waxaana Ethiopia Talyaaniga ay ku khasabtay inuu yareeyo dhulkii uu sheeganayay ee ogaadeenaya. Dhulkaasi uu heshiis hore Ingiriiska ay wada galeen sanadkii 1894-kii Ingiriisku ugu ogolaaday. Sanadku markuu ahaa 1897-kii ayay Ethiopia iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka Soomaalida. Hase ahaatee Soomaalidu waxay un ogaatay waxa dhacay 80 sannadood kadib markii la isku dayay in Soodinta u dhaxaysa la calaamadiyo. Sheekadaasi marka aynu soo gaadhno ayaynu haddaba ku soo noqon doonaa dhegaystayaale, hase yeeshee haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday waxa Soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto. Gumaysigaasi 20-kii sannadood ee qarniga ugu horreeyay halgankii ugu weynaa ee koor yimid waxa uu ahaa kii daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan. Sida hadaba qiyaasu tahay, Sayidku waxa uu dhashay bishii Abriil 7-deedii sanadkii 1864-kii. Waxa uu ku dhashay ceel laga caabo oo ku yaala meel u dhexaysa Welwel iyo Buhoole. 7 jir markuu ahaa ayuu qur-aanka barashadiisa bilaabay. 19 jir markuu uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeeray. Intii barashada cilmiga uu ku jiray, Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan meelihii uu soo maray ee uu tegay waxaa ka mid ahaa magaalada Herar ee dalka Ethiopia, Muqdisho, Sudan iyo Maka. Intii uu joogay Maka, waxaa macalin uu noqday amaba uu ku xidhmay Sayid Maxamed Saaleh oo dariiqada saalixeeda isagu ku abtirsato. Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan markii uu Berbera ku soo laabtay dhulka Soomaaliland, waxa ugu horreysay dariiqada Qaadireeda oo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani uu ku sameeyey magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Dhulka Soomaalidana waxaa hormood ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Huweys Maxamed. Sayid Maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada saalixiya. Waxa uu bilaabay olola uu Ingiriiska kaga saaray dalka isaga oo huwan dariiqadiisa saalixiyada. Sanadku markuu ahaa 1899-kii bishii Abriil, waxaa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursaday ciidamo gaaraya ilaa 3,000 oo nin. 1 Sebtembar sanadku markuu ahaa 1899-kiina, waraaq uu soo diray qusulkii Ingiriiska xeebaha Soomaalida ugu qaabilsanaa waxaa sayidku Ingiriiska uu ku eedeeyey inay cadaadinayaan Islaamka, waxaana uu cambaareeyey kuwa gacanta siinayay. Warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku, "Imika idinku kala doorta, haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogolla, haddii aad nabad doonaysaanna ganaax bixiya." Maalintaasi ayaa nin fallaaga ah loo qoray. 20 sannadood oo uu dagaal kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Ethiopia ayaa markaasi bilaabmay. Haddaba bal aan idinku wareejiyo Awjaama Cumar Ciise oo inoo sheega sida sayidku uga baxay Berbera ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen Ingiriiska. Anigoo soo koobaya, sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera sida la leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyey isagoo inama dhowra 5 iyo 6 dabada ka wada suuqa marinaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi, "War waxa kan waa maxay? Dee waa diinteennio la soo galay." Dabada dhagax buu qaatay baa la yidhi, wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa, wuxuuna yidhi, "Ilaahuw maantay intaasaan awooda." Culamadii reer Berbera hadallaa la isku jiiray oo dhowr ereya uu sheegay oo yidhi, "Baridu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan," iyo waxyaabo ka mid a ayay xoogaa yarahe arrintii laysku maandhaafay. Markii dambena
حال كيسي مقالة دي واكو في داي ومقالة بربرا وحن وحكو نغضي ننعانا ووحصو ودا نن لورنجري الله نحريستي أوغاس أيا حال كيسي مركو إيغي وحيري واللي نن كان هدار مانتا لغبان ملفق بالاق الدوني واتي اللي قوال الدعويي أدو مركو داريامي إنان مقالة دا حوغا يريح لغا جعلين أما وحكو سورو بكان واكبحي وحسي ماري راي مولي إيو مجعسي أو أي كفر ريد ماركتي محوان هاي لبا إسقول أو بادريا أو عيال أقونا إيو لغو أروري وحلوك برايي إنان بو إيري وحيري أدر مقعا وحيري جون بال ليرا هذا واقي هوري محال لغو رنجري علي سيداس أيو أسير دافي بال ليري وحيري مانتا متني جوكتا شيخ وسي ماري سلطان نور أحمد أمان أيو وحيو تغي أدوين وحسي صعودوا محيري هذا الكأيان سو كوبي فوديدنا قولي هاس هبر يونستا حول بدن واسيين آدياد بيو كالميين وانا ليس أفكرتي وكتغي حولي يسوكو واتاوحو تغي ميلا إلى القرية وين ومقالة برعو كونفر باريكا توسن هلكا أيو كأساسي هوري بيوغا قد بي وحوسي قد بحق باريكا بوهود لئي هلكا سو تغي أدوك ميشا مركو جوي حوغا خلافية يربع دعي ردور لين أو دولبانتا أو قراد علي وكمدي هاي أيا ميشا كود انتي هوري بيوغا تغي markii halkaa weeyay dad badan ba raacay adduun badan ba raacay rag iyo maaragtay xoolo isagoo wata wuxuu kacay dal ugaadeen malaha khaqulbu ka baqay xagga maaragtay nogaasha iyo dhulbaanta in garaal Cali dilkiisi wax kaga yimaadaan wuxuu u tagay nimanka la yiraahdo Maxamed Subeer gurdume meesha la yiraahdo ayuu xaruntiisa ka dhigtay halkaasna muddo ayaa la wada shaqeynayay hase ahaatee xogaa ayaa markii dambe taxalal ayaa dhacay arintuna waxay ka bilaabatay nin bahgariya ayaa markii hore tahore loo diday oo la oran jiray jeejile markaas nin kale to ayaa meesha lagu dilay leeyay waxa joobay la oran jiray shida dhabar jilo oo xogaa boqor aha goor galaba ayaa oo ragis intuu ka haystay dibo dowlad baxay markuu xaruntii ka baxay meel maraayay wuxuu yiri war shida dhibal shida dhabar jilo jeejile ma war gala guraas Haaji Cali ayaa la socday oo aanu markii hore arkayn hadalkii ayaa maaragtay maxuu ahaayay xogaa magaaladii galay dadkii waa la maqlay war ninka kanu ma aha baa la yiri nin maaragtay maxuu ay u socda diin fidinteed iyo wax kaleeto xogaa yarahe halka waa laga diday rag baa u tashaday waxay markaa dooneen nimankii Maxamed Subeer khaas ahaan Reer Cabdille inay ninka ka takhallusaan oo dilaan shirqool bay u sameeyeen waxay yiraahdeen sayidi intaad nootiin laguma dabaal degin waa ku dabaal degaynaa soo baxo marka balliga imow balligii markii uu yimi fardihiiba loogu dabaal degay markii la rabay in maaragtay muxuu ahaay la dilo ayaa nin la oran jiray garaad ahaa oo reer Haaruun ahaa ayaa u digay wixii meesha shirqool baa lagaga wadaay iskaga bax oo Cabaas nin la oran jiray ayaa halkaa lagu dilay dhulbahanta ah oo bahar sama ah dabadeed halkaas uu ka qaxay wuxuu u noqday nugaal iyo barbarkaas muddo badan buu hawdka ku jiray adigu laba sano ah jigjiga waa kan culka geliyay culka laguma guuleysan dabadeed wuxuu weeraray nimanka la yiraahdo maaragtay Habar Yoonis iyo Habar Awalo dhinaca isku haya galbeed ayuu ka weeraray nin shariif ayaa u yimi oo wuxuu yiri waxaan doonayaa siyaaro xaggee baad ka timi Habar Yoonis baan la joogaayo nin shariif aan haya siyaaran ka qaata sanadkii qaalin ama laba la siiya war wajiga gubaye aan maaragtay maxuu ahaayay rag ku siiye xoolaha Habar Yoonis baa intaa siyaarada doonayso wax baryayso culkanka ka hayso xoolo dhaco boqol halaad la tago faafan iyo maaragtay muxuu ahay la tag dhulka kan dadkiini degan yahay sidaas uu yeelay cul baa lagu saaray Habar Yoonis waa culka la baxay dayax weerar culka geelal badan baa laga qaaday geeli boqol halaad baa laga siiyey baa la leeyahay ninkii la oran jiray Shariifka nin baa halkaa ka gabyay suuxdaas oo wuxuu yiri cul Shariifi wacayso calin reere dhacaaya cilmi geel lagu qaado casiiskeenna abuuradow cimriyo ku simaadoo cirugteeda ogaada dabadeed waa guuran oo waxay tageen buuhoodle markaasaa ingiriiska colku soo saaray oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii warqado badan oo laga helay iyo warar laga soo tariyay kun iyo sagaal boqol iyo kow maalintii ahayd bishii Janaayo ayaa dagaalkii u horreeyay ka dhacay meesha la yiraahdo Haradhiig intaas wax dowlad weeg diin baynu fidinaynaa ma ahae wax dowlad weeg ama alabkeed leh lagama maqal hase yeeshee waxa ka muuqanayay difaac diimeed iyo in diinta la bedelayo oo baadariyo iyo maaragtay kristan oo dhulka soo gelayo dagaalka gaaladu waxay u taqaan siduu qoray Douglas Jardine Samara xaggana waxaa looga yaqaan Haradhiig rag badan baa ku dhintay
isku sanadkaas waxa dhacay afbakayle aan xarigle kurgaraad oda gooye farlidin berdhiga intaas ayaa sanadka dhacay waxa ka dib halka aan ku joojinaa oo jaamac Umar Ciise 1900 markii taariikhdu ahayd 1904 iyadoo taageero uu ka helay Ethiopia iyo Talyaaniga ayaa weeraro xooga Ingiriiska sayidka ku qaaday 17kii bishii April sanadkii 1903 sagaal sarkaal iyo 198 askari oo kale ayaa Ingiriiska laga dilay sidka ciidamadiisana iyagana waa la weeqay taasuna waxa ay keentay in heshiis nabadeed uu la galo Ingiriiska iyo Talyaaniga oo uu ku codsado in loo yeelo afar arrimood waa ta koowaad in uu meel ku yeesho dhulkii Talyaanigu xukumayay ta labaad inuu helo xornimo xagga diinta ta saddexaad inuu xornimo u helo iyadana xagga ganacsiga iyo ta afraad oo ahayd inuu xukumo dadkii isaga markaasi la socday afartaad arrimood oo sayidku codsadeeba afartaba waxa laga ogolaaday heshiiskii ka dhacay meesha la yiraahdo Eleg bishii Maaj hasahaatee sayidka ololihiisi halkaasi kuma joogsan waxa ugu kululaa dagaalkii xagga afka ee ay xambarsanaayeen gabayadiisu sida loo arkayba waxa dabadeed dhacday in ingiriisku uu dib ugu soo gurto xeebahaasi oo uu hubeeyo qabaa'ilkii la jiray hasahaatee taasi waxay dhalisay in qabaa'ilkii la hubeeyay ay bilaabeen inay ku kala aargoostaan utumo hore iyaga u dhexyaalay xilligaasi waxa dhacay waqtigii loo bixiyey haram cuna oo macluul aad iyo aad u ba'an ay dhacday rasmi ahaan ingiriisku sanadkii 1912kii waxa uu ku qiyaasay in maxmiyadiisii saddex meelood meel ahaan dadkii ku noolaa ay dhinteen waxa kale oo dhacday inuu sayidkii u soo xoogaystay taasu waxay keentay in ingiriisku uu beddelo istaraatiijiyadiisii waxaa la abaabulay ciidamo uu hogaaminayay ninkii la oran jiray Richard Covey oo isagu dagaal la galay sayidka bishii August sanadkii 1913kii dagaalka ba'an ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Dulmadoobe oo bariga magaalada Burca ka xiga ayaa lagu dilay ninkaasi la oran jiray Richard Covey Sayid Maxamed Cabdulla Xasan gabay dheer ayuu ka tiriyay geerida Covey Covey jiitayaan dunida joogayne adigaa jidkii lagugu waday jimiclaanede جهنم لگے یو و آخر جهنم نیمن کی جنو کای ور بی جری نشان لے کو اس نار تے جوگی یو مرکات جنان ندی گادت سيدو اي بحيكو جرابي مري جواب تيدي تراويش جيكرار نغام دين تاني يو چركين دين جيكتا ويرار بي غور بارقا نغو جيفين دين Ingiris jabyo waha kuna ay cha'i yobbaru dhane. Wali gis ba walagu jabsha jilib digdu lande. Haddan leis jikraray tolkay laga jilro nande. وحينو جون جون تين واجما شدينين آني غانا جيخري لاحلي شالي جهات كده چيني غا هورتي سي رصاص إغا غجي دند Chida yadai ila adde enchili afko dinde. Wehagaag barnaamijkan imaka halkaas ayaan kucho chinayna waxaan halka ka bilaabu doona marka barnaamijka qaybtiisa labaad.